Mucaaradka gobolka Tigray ee Ethiopia ayaa fuliyey hawl-galka dhan ciidamada taageersan dowladda oo ku sugan gobolka deriska Afar, waxaana saaxiibadii u sheegay afayeen u hadlay, taas oo furtay fariin cusub oo dagaal ah. Afayeenka warramaya FB-da ayaa sheegay in hawl-galkan uu hamid aad u kooban oo loola beegsan yahay ciidamada sida gaarka u tababaran iyo maleeshiyad ka soo jeeda gobolka Oromia oo isku urursan iyo xuduudda Tigrayga. Waxaanan tallaabooyinkan u qaadnay si aanu xaqiijinay in ciidamadaas dib loogu celiyo gobolka Oromia, waxaanan ku guuleysanay middaas, ayuu yidhi afayeenka warramaya FB-da. Waxaanu intaas ku dareynay jireen khasaare, balse aanu sheegi karin tirada. Hawlgalkan waxa uu ahaa mid aad u kooban oo lagu eryayay maleeshiya Ayaan oo ka yimid Oromia oo badankooda lagu qasbay dagaalkan aan micno badan lahayn. Afayeen u hadlay gobolka Afar kama jawaabin codsi la doonayo in arrintaasi uga hadlo. Arrintan ayaa imanaysa iyada oo dhowr ka mid ah maamulada dalka Ethiopia ay sheegeen inay ku biirayaan dagaalkan si ay uga gacan siiyaan ciidamada dowladda. Maamulka Afar kama mid ahayn maamulada, sidaas sheegay. Warbaahinta dowladda Ethiopia ayaa shalay daabacday bayaan ay ku eedeynaysay TPLF inay soo taageen gargaar loo wada gobolka oo la marinsiinayo gobolka Afar iyagoo adeegsanaya duqayn culus. Faysa Cabdillaahi, wararka telefishinka Star. Hawlgallada lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ii xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada ii dahab adigoo nisowlayna qalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada. Xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab. Adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ii dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil group.